kulankani oo ahaa mid maalintii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo xagjirnimada, ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Kulankani ayaa waxaa inta badan xoogga lagu saarayay kaalinta ay haweenka ka qaadan karaan nabadda iyo dib u heshiisiinta. Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xildhibaano ka socday baarlamaanka iyo weliba aqalka sare, wufuud ka kala socotay xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, hay'adaha dowliga ah, wasiirro iyo weliba UNDP. Madasha ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanad anab oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dhiirigelin iyo boogaadin u jeedisay haweenka Soomaaliyeed ee doorka wanaagsan ka qaadanaya nabadda iyo dib u heshiisiinta sidii loo dhalin lahaa, islamarkaana tilmaamtay in haweenka Soomaaliyeed ay sal adag u yihiin qaranka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaa loo baahan yahay, marka hore annagu haddaan ismaqli weyno midnimadeenna iyo hadallada aan isu sheegnana aan aqbali weyno, waxaa laga yaabaa in aan waxa aan hiigsanayna gaari weyno. Si kaas loo gaaro, marka ugu horreysa bal horta aan hadda ismaqalno. Hadal hadal kama dheereeyo. Haweenka Soomaaliyeed waxaa la isaga baahan yahay si looga gudbo caqabadaha faraha badan ee ay nagu hayso argagixisada. Annaga markeena hore inaan nabad iyo dib u heshiisiin dhexdeenna ah ay dhacdo, kadibna aan u gudbino ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed oo ishaysaystaan la yaabi jirna, annaga danaysana waa dhibaato. Yaanaan ku dayn nooga daydaan dadku, annaga waxaan nahay hormuudka bulshada, lafdhabarka ummadda. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa laisdhaafsaday su-aalo iyo aragtiyo taasi oo ku aadan sida nabadda iyo dib u heshiisiinta lagu gaari lahaa, waxaana qodobadii soo baxay warbaahinta u dulmaray afhayeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Faadumo Aadan Jaale. Haweenka Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen markii ay wadeen shir laba maalmood ah, waxay soo jeediyeen oo ay ka hadleen arrimaha nabadda. Qodobadan ay soo jeediyeen inay nabadda ku leeyihiin door weyn, loona baahan yahay in ay si sharaf leh, wadaninimo leh, Soomaalinimo leh, Soomaalinimo ku jirto, in ay uga qayb qaataan colaadaha joojintoodii. Haweenka waa in ay abuuraan guddiyo nabadeed oo ay saddex mas ku qaban karaan. Haweenku waxay goosteen inay abuuraan guddiyo nabadeynta ka shaqeeya iyagoo iskood isku xilqaamaya. Waa inay haweenka Soomaaliyeed midoobaan, ayay ku dhawaaqeen maanta, kana shaqeeyaan howlaha dib u heshiisiinta min heer gobol ilaa heer federaal. Haweenku waa ka maqan yihiin miiska wadaxaajoodka. Sababaha keenayna waa sababa aan wada naqaano, iyo wadatashiga iyo go'aan qaadashada. Haweenka Soomaaliyeed waa inay horseed ka noqdaan sistemka federaalka oo aad ogtihiin ayaamahan inuu aad u qalqaldan yahay. Sidoo kale waxaa ayana kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Marwa Madiina Maxamed Warsame, qaar ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa kulankani. Ah, madasha dib u heshiisiinta oo shanta gobol laga soo qabtay, go'aanadii laga gaaray iyo go'aanka gobolka Banaadir markii la isku daro, waxay dhalaysaa madashii weyneed ee iskugu imaan hayeen dhammaan lixda maamul goboleed. Maanta waa maalinkii labaad uu noo socdo sabanaarka haweenka ee laga soo qabtay gobollada maamul goboleedyada isteediyada laga soo qabtay oo lagu qabanayay gobolka Banaadir. Waxaa ahaa aan ka mid ahay gabdhihii deegaanka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Batuulle Sheekh Axmed Gabale, iyadoona sheegtay kulankani muhiimadda uu lahaa, waxayna u mahadnaqday dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii qabanqaabisay kulankani muhiimku u ahaa haweenka Soomaaliyeed. Waa nala fadhida oo shalana aanan magaceeda xusin, laakiin aan rabo inaan iyadoo jumla ah xuska isugu daro, Leyla Yarey oo ka socota xafiiska UNDP-da Soomaaliya oo si weyn arrimahan maaragtay noogala soo hawlgashay. Ka Soomaali bay ku jiraan, waxaa farxad noo ah oo aan u mahad celinaynaa si khaas ah ee gabdhaha baarlamaanka golaha shacabka. Maxamed Maad Maxamed, Star TV, Muqdisho.